taliya hoggaanka canshuuraha jeneraal Abdullahi Xasan Bariise oo soo kormeeray qaabka ay u socdeen imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka. Shir jaraa'id uu ku qabtay dugsiga Amiir Nuule ee degmada Wardhigle, taliyaha ayaa sharaxay qaabka ay ardaydu u galeen imtixaanada oo ku amaanay horumarka ay ku talaabsatay dowladda Soomaaliya. Jarnaalka ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ilaalada ka ah xarumaha ay imtixaanka lagu galay aysan wax aqrada ah kala kulmin, isla markaana aysan jirin wax isdabamarin ah ayna ka qayb galeen tiradii loo qorsheeyay. Sida aad hadda u jeedaan, goobtan aan joogno waxay ka mid tahay goobihii imtixaanka dugsiyada sare ay ku galayeen ardada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah. Iskoolkan waxaa la yiraahdaa iskoolka sare ee Amiir Nuur, waxaa dhigan loogu talagalay inay ku galaan 332 shan qof unbaa maqnaatay oonan garan karin muxuu ahay sababta. Laakiin inta kale laga soo bilaabo maalintii imtixaanku bilowdo ilaa iyo hadda si habsamiyay u socotaa, runtii waxaan dhihi karaa iskool muxuu ahay ardada hadda imtixaanka ku qaadanaysa arday aad iyo aad muxuu ahay akhlaaqdoodu u fiican tahay ahwaaye. Runtiina waxay inoo tahay ummadda Soomaaliyeed horumar iyo tallaabo hore loo qaaday. Waxaan u malaynayaa inuu sanadkii saddexaad tahay inta hadda dugsiyada sare imtixaankooda la fariisanayo. Faa'iido weyn ayaana laga gaaray. Ardadii hore imtixaanaadka dowladda u fariisatay badankood waxay heleen scholarship dibadaha iyo gudaha iyo shaqo intaba, kuwaanna waxaan u rajaynayaa nasiibkaas iyo mid ka wacan in Ilaahay ugu dhammaystiro. Waxaan dhihi karaa waa iskoolka markaan fiirinay meelo buuqbuuq ka dhaca waa jira, ardadu buuqday, laakiin iskoolka ugu akhlaaq badan dhowrkii maalmoodoon joognay. Hadda saad aragtiin waxay ku wada jiraan galaasyada, mar dhow way gaxeroodeen. Imtixaankii muxuu ahay ugu dambeeyey waaye maanta. Insha allah waxaan u rajaynaa iyagana sida ay u dadaaleen oo ka muuqata waxbarashadoodii iyo akhlaaqda qaadka ardanimada looga baahnaay, iyagana waxaan u hambalyeynayaa waxaan u rajaynayaa guul inay ka gaaraan imtixaanka. Annaguna muxuu ahay waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta iyo ardada ku dadaalay inay annagu maadaama aan qaabilsannahay amnigoon iskuulaad badan kormeeraynay, amniga sida wanaagsan ay noogala shaqeeyeen. waxaan kaloon hambalyo u diraynaa waalidiintii ay ka ag yimaadeen oo ayaguna kusoo ababiyey akhlaaqda iyo wanaagga hadda ardadan ka muuqata. Macalimiinta iyo maamulka dugsiga Amiir Nuur ayaa ka dhawaajiyay in xaaladu ay tahay mid degan, shaqaduna ay tahay sidii loogu talagalay. Intii sabtiga ahaa imtixaanku waxba nagama aysan daahin, si wanaagsan oo jawi degan ayuuna noogu socday ilaa sabtigii ilaa maalintii axadda oo aan roobkii fasax ka ahayn maan intii kaleto oo dhan si jawi degan ayuu ku socda arrintii. Ilaa aanadan hadda la joogo fasalada ku jiraan arduna si degan ba u socdaa imtixaanku. annaga ka madrasadan Amiir Nuur ka madrasa ahaan alxamdulilah ilaahay buu noo fududeeyey, lama aana kulmin ilaa hadda wax oo dhibaato ah. Ifraax Qaasim Diiriye, Aerial TV, Muqdisho.